دونيسان أنجا أنجو حاولي وأنا كل سيدنا أنجا ديني مرينا أفبن آدم وأدسكو دينتين وأدسكو دلتين وأدسكو مرعتين وميدة إن هذا مدحي إن هذا كبت كبت هذا مدحة كسارته دينتكو ما أقوله هو يبي وركلان دي وانا وناك تداول يا سو دوادا ميل كاسا دافا ديو كا جوجتان او بلورتا سو دوادا موقال كا جماهير ليك لا دح جماهير تي رير خاطبان شيغي اس اس سي ليك لا دح بل سو دوار اسلامتا ير وها لاغو ماغعابا دكتور اس ادنا وا اساق وا عرب تدوب بلود ماركي لاسعانو ددكيدا لليني ماركي لا براكيني افكيدا وها لاغا هيا لاسعانو بربوريا امدا براكيعيا لاي عيد الله لعيد دبااندا ارغتان لاي ديغود وا اني حلال اسلامتا aybay har iyo habeen la fadhiday saxaafada waxay lahayd rubaahanta laaya guriyaha burburiya isaaqo dhigaas waa inay xalaal maalinka dambe waxay tiri waa media hadana waxay la soo istaagtay laas aanood haday dunto waan dhisanayna ee laaya islaandana waa islaan isaaqo waa arab waa ku ugu laan gaabsan weeyey dabcan soomaalidina warar iyo waxay sheegsheegan waxay dhahan rubaahanta arab baa dhalay taas laakiin waan beenana ku cadeynay arab nawa dhalin laan gaab kan xunga islaanta islaandan waan islaantii miidiyada laba bilood ka hor kala hayd aniga hooyaday kristan bay ahayd waliba katoolig bay ahayd aabahayna diinba ma haysan islaanta waa islaanta noocaas maantana markii isaaq isdilay waxay la soo fadhiisatay miidiyada waa wareey waa wareeyaan la istilin dhiigga isaaq waa xaaraan wareeyaan la istilin dhiigga islaamku waa xaaraan dhiigga isaaqa kama daadin kartid diinta islaamku waxay qabtaa in qof isaaq haddaad dishid aan jahannama gelisid islaantani waa islaantii sanado ka hor miidiyada la taagnayd siyaad bare qori baanu ka qori caaradii ayaan waqooyi kaga saaray waa islaantii 6 February miidiyada la soo taagnayd rubaanta laaya caruurtooda laaya barakiciya xasuuqa islaantan waa gaal aabaheed iyo hooyadeed waxay diinta isku gursaday xataa lama yaqaan because waxay tiri hooyaday katoolig bay ahayd aabahayna diinba ma haysan waayo adiga maxaa lagugu dhalay waayahay dabcan waxay kaloo sheegtay waxay tiri walaalkay waa khaniis bal war islaantan iyada jaamacadda barwaaqo iyo adna university magaalada hargeysa khaniisnimaa lagu bartaa gaalnimaa lagu bartaa inteedana kulligoodna waxay kasoo baxaan jaamacadda adna ay iska leedahay islaantan iyada fadara ah fadarada ma maqashay fadara iyada ah maanta markii isaaq islaayay qoryaha isku gurtay bay miidiyada waxay la soo fadhiisatay tolaayey isaaqo haystilinina isaaqo haystilinina niyaqeen qof islaama oo mayda inaad halkaa luka saartid waa xaaraan maqdaca oo waayahay ay dhashay baa tahayna caladii ay huntahay islaandan cajuusada ma la hadlayaaye markii dadkayga la leynayay markii baabuurka dabada xildhibaanada yada inta la dilay loogu xirayay maxaad uga hadli weyday kudaafadii kudaafada dhashay war noocan oo kale war isaaqow dhilooyinkiina naga qabsada dhilooyinkiina miidiyada soo istaajinaysa naga qabsada weliba noocan cajuusadaha naga qabsada nacaladaha ku dhacdee islaantani waa islaantii miidiyada had iyo habeen la taagnayd laascaanow dudumiya guryaha dudumiya barakiciya dhiiggoodu waa xalaal maanta markii buurtii gacanlibaac ay ka bilaabatay waa inkaar waa sidan haa yaa la istilin isaaq dhiigga daadanaya waa xaaraan dhiig muslimku waa xaaraan waayaha dhiigga 8 bilood naga soo daadanaysay ma xalaal bua nacalada kugu dhacday adnaaye ana ku jawaabi doono isug kolle islaan gaalaa baatay qof gaal aan diinba haysanin faa'iido ma leh diinba ma haysatid waa koognahay anagu waxaa walaya oo aan qoryoosidanin anaga aydiin imanayna qof bini aadama oo aad isku diintihiin oo aad isku daltihiin oo aad isku magactihiin oo mayda inaad madaxii inaad kabtaada madaxa ka saarto diinta kuma ogola hooyooyin baa idin daba ordaya oo idin soo korisay xaggay inaan kale u doonanaysa marka adiga lagaa dilo ama abeesa kaa cunto weliba haddaad doonaysaan annaga waxaa walaya oo aan qoryoosidanin annaga aydiin imanayna qof bini aadama oo aad isku diintihiin oo aad isku daltihiin oo aad isku magactihiin oo mayda inaad madaxii inaad kabtaada madaxa ka saarto diinta kuma ogola hooyooyin baa idin daba ordaya oo idin soo korisay xaggay inaan kale u doonanaysa marka adiga lagaa dilo ama abeesa kaa cunto meel aanay gurigeedii aad kasoo ku badbaaday ka timid aad buur fuushay waxaa la yidhi haddii nabaddu ku imanayso kabtaa afkan ku qaadayaa buu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hooye waa idna aadan ismaaciil oo idin kala hadlaysa hargeysa
waxaan saaka hadalkayga idin ka soo duubayaa xafiiskaygi iyadoo 3400 oo ardayna ay maanta imtixaan galeeyso oo ay tacliinay 4 sano soo halgamaysay ay maanta imtixaan u galayaan waxaan idin maanta hadalkaygan aan u duubayaa waxyaabihii naxdinta lahaa ee aan dalkayga Soomaaliland ee aan jeclahay iyo dhaawacyadii aad isu geysateen xanuunkoodii ayaa maanta hadalka iga keenaya waxaan u dirayaa duco in ilaahay naxariistii jannada siiyo geesiyaashii Soomaaliland xoreeyay lixlan taasi u dirayaa ehelkiisii u ducaynaya ilaahay jannadii ka waraabinayo maxamed cali harag waafi waa dadkii u halgamay Soomaaliland waa adeeradiin u halgamay ee xoreeyay ee cadowka horeeyay ka xoreeyay dalkeena Soomaaliland waxaan fariin u dirayaa axmed mire halgankii uu Soomaaliland u galay aynu wada garanayno waxaan doonayaa inaynu iswada xusuusino 40 sanood horteed Soomaaliland dagaal bay raggaas u galeen si ay dulmi u xoreeyaan dulmi shisheeye oo meel fog uga yimid dalkii weynoo xoreeyeen naftoodii bay u xoreen wanaag baanay ugu xoreen cadow shisheeye ayay ka xoreynayeen dadkii ay u xoreeyeen dalka ubadkii ay dhaleen geesiyaashaas ee Soomaalilandii ay jeclaayeen u dhiseen ee u dhinteen ee ay soo ugu halgameen in ubadkoodii maanta uu garan waayo qiimaha Soomaaliland leedahay waa wax laga damqado hooyo waa wax laga damqado hooyo horta doqonuun baa garan waaya nabadda macaanka ay leedahay waxaynu maanta ku gaadhnay horumarka iyo dhaqaalaha kobcay oo aan maanta cid idinka hanti badani Soomaaliland maanta aanay jirin ma ari baa inoo dhoofi lahaa ma raashin baa inoo dhoofi lahaa aynu soo dejin lahayn ma shidaal baynu ayaynoo soo degi lahaa oo aynu keeni lahayn ma jaad kan laydinku laaluushayo ayaa soo geli lahaa dalka haddaan dhaqaalihiisu aanay u kobcin ka maanta wax kugu siinaya inaad waddankaaga burburiso oo aad walaalka seediga jaarka saaxiibka walaalka aad nabar u geysa okay halkaasaan ku joojinay anaa kuu jawaabaya islaanyay waxaa la dhahay gee horey soomaalidu waxay ugu maamaaday ama u sheegeen ama adkaysi hore lahaw ama afeef dambe dabcan islaantan waa islaan age ah waqtigii cibaadadii ku jirtaa waa islaantii dhowaan midiyada intay dabcan adigae 2 bilood ka hor miyay ahayd marka ay lahayd hooyadii catholic christian ay ahayd aabahayna diinba ma haysan walaalkay waa khaniis oo waa saan balobalo dhan sheegtay islaanta horta iyadaama diinba haysana diinta haysataadan ugeynba dabcan xataa wejigeeda markaad u fiirisid nacalad iyo balaa korkorsan waxay u egtahay islaamaha sheekh dabcan islaamaha kaniisadaha ka shaqeeya wejigeeda u egtahay xataa inayna tukan baan u malaynaya salaad xataa salaadii ilaahay ku lahaa inayna tukan baan u malaynaya tan kale waa islaanta miidiyada 6 February ilaa inta dagaalka hadda uu socdo miidiyada la taagneed laascaanood burburiya laascaanood saan ka yeela barakiciya dhulbaantee laaya wax laala waxaad aragtaan huwan baa nagu soo duushay harti baa nagu soo duulay laaya laascaanood dhiiga laascaanood ku daadanaya waa xalaal dhulbaantee la qaxiya waa waajib dhulbaantee la laaya waa waajib dhulbaantee waa muqadis in dhammaan la tirtiro maanta markay iyagii qoryaha isku gurteen iyagii islayn rabaan buurtii gacan libaax la galay shalay 12 nin ay geeriyoodeen 20 ay dhaawac yihiin bihadda miidiyada waxay la soo fadhiisatay dhiigga islaamka waa xaaraan dhiigga saaqa daadanaya waa xaaraan oo inta yaxaaska korogodhay oo inta ilinta yaxaaska korogodhay oo inta yaxaaska la soo fadhiisatay dhiigga bili aadanka waa xaaraan dhiigga qof islaama waa xaaraan dhiigga isaaqa daadanaya waa xaaraan isaaq waan isnabadgelinno nin meyd ah sidee baad halkaa cag uga soo saartaa islaantani wallaahi billaahi tallaahi waa munaafaqad munaafaqad dhashay war rabbul kacbaan ku dhaartay waa munaafaqad tan kale munaafiqii ugu weynaa cabdullaahi ibnu salool oo kale way isbedbedeshaa waa adigu waa jirjiroole marba midab cagaar buluug bay noqotaa islaantani waa munaafaqad munaafaqad dhashay waana nooca ugu xun ee bili aadanka
كورن سدد لحدي فبراير دور لو بلوت كور وحي لها ديغ ربانتو وحلال غريو هدا الا بربريه وحلال غبرو هدا الا كفسره وحلال ددكودا الا لايه وحلال لاسعاند waxaa laga hayay inay tirib burburiya laasacaanad cusub baan dhisan doona harti baan ugu soo duulay saalaan la yeelay haddana waxay leedahay dhigay saaq waa haaraan hal kala badbaadi dhigay saaq waa haaraan ma haboona tolweyno ayna shiino annagu xawale ah ba horkacayno buurta idin ku iimaaneen alla islaantani maxay munaafaqad tahay balo balo ku ciyaada islaantani waa munaafaqad munaafaqad dhashay anna qalo horta halka waxaan uga mahadcelinayaa xisbiga tala ku nool oo islaanta hore u sheegay haddana dadban soo naqrhiyay oo dhaa islaantaas waa islaan katoolik ah waana islaan gaala ah xisbiga tala ku nool uu hoggaamiyay ninkii afar xaasle taakee ama sufyaan sheekh axmed hortani 100% mahadsanid islaantaas marka aad soomaali aad u sheegtay aad ka qabatay ilaahay ajir iyo xasanad ha ku siiyo taakee islaantaas inay gaal tahay inaad ummada soomaaliyeed u beeyaaniyay islaantani waa islaantii ilaahay laascaanood hala baabiyo laascaanood dhulka hala simo laascaanood saan hala yeelo ayad caruurta dhulbaanta hala baabiyo hada dabcan dadka soomaalidu waxay sheegsheegan arabku inay yahay beel arabku waxay dabcan waxa loo aaminsan yahay inay dhaleen dhulbaanta laakiin maya taasi ma dhici karto dhulbaantaana arabna nama dhalin ana malangaa baana dhalay langaab iyo argagixiso maana dhalay akbaru shiyaadin godanan in arab uu ahaa argagixisada ninkii ugu weynaa kumanaan qof aan waxba galabsan dilay buu ahaa anaga arab nama dhalin nama dhali doono nacalad weey arabku waa langaabku eelunaar weey anaka arab nama dhali been weey ana waxa noogu sheekeyn tan kale oo inta iyo xaaska koro ka dhaay aa yaa listilin anaku xawalaya buurta inigu soo galeyna anaku xawalaya saan sameeynaan alla islaantu maxay ka dibatay ka dibad ilaahi iyo nabi maxamed calayhi salaatu minna ana qoonin weey mana tukataan umaleynaya inayna tukanin baan umaleynaya ay kaniisada aadan nacaladii kugu dhacday adna islaan ka munaafaqsan waligay ma arag 6 February ilaahay hadda dagaalkii socday kumanaanka iyo kumanaanka qof ay ku barakeen lagu laayay laascaanood hal eray oo xalaala wallahi billahi tallahi hatta hal eray ma dhin laascaanood hal burburiyo laascaanood waa dhisan doona hal burburiyo gabdhaha dhulbaanta hal kufsado caruurtooda hal laayo dadkooda hal xasuuqo haddana waxay la taagantahay miidiyada dhiigay saaq waa xaaraan qof muslimina inaad dishid waa xaaraan qof mayda inaad lukaalka ka saartid waa xaaraan islaantan iyada munaafaqad munaafaqad dhashay ilmaada riyaalo qofka munaafaqa ah calaamadaha lagu garanayo markastuu hadlayo ama deen afkiisa wax ka soo baxayaan been buu ku hadlayaa way isbedbedelaysaa waa jirjiroolaho kale commentiga kusoo cabira fikirkiina nagula wadaaga reer commenti ku dhiglayaal wax allaale waxaa rabtaan kasoo sheegay islaantan gaasha ah ilaa qof islaam ah oo shantiisa salaadood tukada oo ilaahay iyo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam yaqaana saan waa hadle markii say u hadlaysay hore waa la ogaa laascaanood hala dumiyo haddana say u hadlaysa waan aragnaa marka waxaan leenahay commentiga kusoo karbaasha islaantan gaasha chow chow.